أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسر دواد ورقة صباحنا مع أعلن سيدة ميديا فضلاً هادان نوقع سبتهاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود دا ورقة قدن بي وصباحنا ما سبديا خضب حساسي اي نوصة سعلا فضلاً نلاتشوك حق حساسي الروب لأوكا حد لاي قرحي شالي قلقلي مقارد المقدشي قسارة كالدوان اياكا صباحيا خلاف حوغن او ودحي عمر فينيشي عانا بورو آن كوه رأي حكومة صومالي يدقالي هاندا على الشباب ايا ورر كالدوان كسو ساري قرحي اسمي دامن تاها اي شالا قلبكا دعي مقارد المقدشو كاسي او قيشتي قسارة لما شي داوع باليه قرال كسو بحي ريز الوزار الروب لأيا اد لوغو عن باري قرحاسي انتا لمتي الله نحريستو داوع يدنا الله بوكسيو ايا لوغو يري قرالكا فالكاني بحل لمدا ايا ارحان دارادا اهي وحا اوموجين ايا سيدا اي ارقاق حسادا اوغا قوان تاي وحيي لين تشعب كتا تاس او واجب نوغا دي جيسا ان ان اسكو كاشن نو lanka iyo ciribtir kaarga gixisada noo diidan nabada iyo dawladnimada ayuu yiri Roble warbaahinta taageersan al shabaab ayaa baahisay in qaraxaasi ay mas'uuliyadiisa sheegteen isla markaasina ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof halka dhaawacyada ka dhashayna ay ku sheegeen in ka badan 20 qofood sidoo kale al shabaab waxay sheegeen in qaraxaasi ay la beegsadeen ciidamada ka tirsan dawladda oo ka kala tirsan booliska iyo sirdoonka qaranka sida ay ku sheegeen warbixintooda qaraxa oo fuliyay qof xiran suunka qaraxa loo adeegsada ayaa waxaa ku dhimatay ilaa 5 ruux halka tira inta ka badan ay ku dhaawacantay sida ay dad goob joogayaalah u sheegeen warbaahinta sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in qasaaruhu intaas uu ka sii badan kara saacadaha soo socda goobta uu qaraxa ka dhacay oo ah maqaayad ku taala isgoyska Juba ayaa waxaa ku sugnaa dad badan wuxuuna ku soo aaday qaraxa xilli uu mashquul badan ka jiray isgoyska Juba waxaana baraha bulshada lagu baahiyay sawirada qaar ka mid ah askartii ku geeriyootay qaraxaasi laamaha ammaanka ayaan weli shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi balse saraakiil lala xiriiray waxay sheegeen inay wadaan baaritaan ku aadan qaraxa ka dhacay maqaaxidaasi taasi uu fuliyay qof naftii halliga ah isla markaasina shacab iska shaahaynaya ayay halkaasi dukum daakum ka dhigeen dhinaca kale khilaaf u dhexeeya cumar finish iyo caano booro oo cirka isku shareeray waxaa sii xoogaystay khilaaf muddo bilooyin ahay u dhexeeya guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee dhinaca maaliyadda cabduqaadir maxamed maxamuud caano booro kaas oo ka dhashay muran dhinaca maaliyadda ah wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in muranka oo soo taagnaa muddo bilooyin ahay uu salka ku hayo qaabka lacagta looga bixinayo akoonka dawladda hoose ee laga furay bangiyada sida gaarka ah loo leeyahay inkastoo saxiixa lacagta la soo bixinayo ay ku wada qoran yihiin labadani mas'uul haddana waxaa lacag kasta oo la soo bixinayo iyadoo la'aanteed aan lacag la soo bixin karin guddoomiye caano booro ayaa diiday inuu saxiixo jeeg lacag la bixid ah kadib markii isaga hore loogu diiday in loo qoro warqad ka socota xafiiska duqa muqdisho oo xoojisa jeega ay saxiixaan labada mas'uul waxaana la sheegay in arrintaasi ay sababtay muran xooggan oo ilaa hadda daagan isla markaasina laga dareemayo xarunta gobolka banaadir weli qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka banaadir ayaa qaadan mushaarkii bishii May iyadoo ay dhammaatay bishii kale ee Juun waxayna sidaasi mushaar la'aan ku yihiin laba bilood shaqaalaha aan mushaar ka qaadan ayaa ka tirsan xafiiska duqa iyo xafiiska arrimaha bulshada ee dawladda hoose xamar lacagta uu saxiixeeda muranka ka dhashay ayaa la sheegay in labada mas'uul ay si shaqsi ah u isticmaali rabeen waxaana la sheegay in marka hore uu la baxay guddoomiyaha gobolka banaadir isagoo sababta ku sheegay in uu isaga bixin doono kiro guryo iyo arrimo kale halka ku-xigeenkiisa sidaas oo kale uu soo qoray balse guddoomiyaha gobolka ayaa diiday inuu saxiixo sida ay noo sheegeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan gobolka banaadir si kastaba ha ahaatee khilaafkooda ayaa aad u sarreeya islamarkaasina waxaa laga dareemayaa gobolka banaadir dhinaca kale kulan rasmi ah oo ay yeesheen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa u doortay mudane muuse geele yuusuf guddoomiye ku-meelgaar ahi sida ay warbixinta ku sheegeen guddoomiyahan cusub oo ku-meelgaarka ahi ayaa hawshiisa tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka guddiga qaran ee hoggaanka doorashada sidoo kale guddoomiyaha ayaa dhisay guddi ka kooban ilaa 5 xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta maalinta axadda ah ee ku beegan 4 julaay guddoomiyihii hore maxamed xasan ciro ayaa si rasmiya madasha shirka isaga casilay xilkii hore isagoona ku wareejiyey guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee cusub fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasiya maamulka puntland oo eedeyn halis ah u jeedisay farmaajo isla markaasina lagu sheegay inuu difaacayo ururka al-shabaab afhayeenka madaxtooyada puntland jaamac dabraani oo qoraal soo geliyey bogiisa twitterka ayaa ka hadlay sawir gacmeed muran badan dhaliyey oo uu sameeyey farshaxaniistaha caanka ah ee amiin caamir kaasoo uu ekeysiyey madaxweyne dani oo gacantiisa ku tooganaya dad ku qaylinayay in aysan ahayn shabaab
جامع دبراني أياه كو إيديه إن سوير كاسي سو ساريتان كيسا أو لعاك فرب بدن كو بيحيي مدح وينها مدحليت كيسا أو دمادي إيه محمد عبدالله فرماجة وحونا تلمامي إن وحلق حمادة أي تايار انتاسي سيدوك لوحاو انتاسي كو سيدري انتاني أي موجينيسو إن مدح وين فرماجة أو لعاك كو بيحينيو دعاية دكو سليسان دفاع دا الشباب سيدو هذا الكو ديجي وحاو يريد دالكان إن قطر لغا بدبادية وحو قف والبوغان يا مركو أركو مدح وينه وقت جيسو دمادي أو لعاك كو بيحينيو الشباب دم بخيرتي او حكم لغو فوليي ان لغو دفاع دعايت كسونتان سوير قعميد ايادو لغا بينشيغ اي حكتو ارقاك حساد الله توقتي ايو قرال كيسا كو يري جامع دبراني افاين كمدحتو ايدا بودلان او هادل كيسا سي واتا ايا شاعكا قادي ان سوير قعميد كاسي لغو بينشيغتي حكتو كسابسان سيدير اي توانين او دوان بودلان كو فوليسي حكم دل توغ شاهي كدي مركي لغو هلي ان اي كتير سنايين كوحدة الشباب سيكستاواتان إيا وحي كدن بيسي مركي أي بودلان توغا شوادارات كو فوليسي رق أي كو إيديين إن إيهين الشباب وحاسي آده أصوى بحيي هادالهين كو آدن رقاسي أو قار كود إيه لدودا أي شيغين إن إي كتر سنيان عدالة درو مامولك بودلان أو دقال أدا كولا جرتا الشباب إيا داعش أو كو حوغن دول كبور اللي داهي أي مدوي كي دن بي كردي سي حول قلدا كدن كاي كو وحداسي سيكستاواها أهاتي مدح وينه وقت لعق آد وفرب بدن إيه مشارو قري نينك سور قعنات كسميه إيه أمين عامر إسلام مركاسيني خوف كستا أو كسوهر جيدو فرماجو أيو كردالي لا سور كاسي بدلان أيا إمين كاكو إيديسي فرماجي إنو لعق آد وفرب بدن كو بيحيي سور كي أو سوري أمين عامر إسلام مركاسيني أو دفاعيو ورقا الشباب عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي أو سيحن أو جوابي فرماجو dalka waxa ragadii kaligi wadani iyo erya kale siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo kamid ay musharaxiinta mucaaradka ee ku boobay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa uu si adag u naqbiyay khudbadii uu shalay madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka jeedi Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa ka hor yimid aragtida Farmaajo ee uu shalay ku sheegay in dalka ay ka jiraan labo afkaarood oo kala ah wadaniyada iyo qabyaalada xilli uu ka hadlay munaasabada 1 Luulyo oo ka qabsoontay xarunta tiyaatarka qaranka waxa uu sheegay in dalkeena ay ka jiraan laba fikradood oo xaq jir ah kuwaasi oo labaduba ay magac dileen diintii iyo dalkiiba sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame dalkeena laba fikradood oo xaq jir ah ayaa ragaadiyay kaliigi islaam iyo kaliigi wadani labaduba diintii iyo dalkiiba magaca ayay ka dileen ayuu yiri Siisi Shakur diintu waa aqeedadeena dadkuna waa deegaankeena cid aan magacooda nagu dulmin ee ina wada deeqsiisa dariskan nabad kula noolaada dunidana la jaan qaada ayay shacabka Soomaaliyeed rabaan ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shaaciyay in dalka ay isku hayaan laba qolo kuwaasi oo afkaara kala duwan ah oo wadaniyada iyo qabyaalada taasi oo ay tahay in muwaadinka kala doorto isagoona xusay in qabyaalada ay kala qaybsanaanta ay keentay kana faa'iideysanayaan cadawga dalka sida uu sheegay si kastaba ha ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa naqdiyay madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaliigi wadani ayuu yiri taas oo ula jeedo in Farmaajo uu kaliigiis yahay wadani inta kalena ay yihiin qabyaaladiiste. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.